بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصوماليات ملك السوء الجوبتو هل ما أنت مركز الأسهر استاغي إن الله وذاقه وحيابها هولها هرتمين تله أما مهمة له عن ربنا الدلك إنه يمحوها الدارك أما جهاد الدلك إنه دقاق عن ربنا سيدا اللي وذوقي هاي dalkeena dadkiisa 470 in ku dhaw waa dhalinyaro da'yar ah oo wiilal iyo gabdhaba leh meel kasta ku nool dalka waa mustaqbalka dalkan iyo maxuu ahaay awoodda dalkan meesha ay taalo waa meesha sidaas daraadeed maadaama mustaqbalkeena uu saaran yahay dhalinyarada dawladdeeda waxaan rabaa in ay hortabinta barnaamijyadeeda hortabinta ay ka mid noqoto horumarinta dhalinyarada dhalinyarada dhinac walba ayaan rabnaa inaan u horumarino dhalinyarada waxaan rabnaa xagga aqoonta xagga fikirka xagga maxaan ku yiraahday fursadaha intaba inay ka horumaraan laanna waxaan aaminsannahay dhalinyarada soomaaliyeed markii fursad la siiyo in ay cid walba ka fiicnaan karaan inay cid walba ka horumari karaan inay cid walba ka awood badiyin karaan wax soo saari karaan sidaas daraaddeed maadaama dalkani ay fursadaha ay cidhiidhi iska noqdeen dowladdeennuna ay muddo dheer dowlad nugul soo ahayd welina ay dowlad nugul tahay waxaan rabnaa inaan markaan aan xoogga isugu geyno sida dhalinyarada iyo horumarinteeda dhinac walba ah looga fikir lahay waxaan rabnaa galabta rabaa inaan ku dhawaaqo inaan furayno haddii alla yidhaah hindisaha horumarinta dhalinyarada qaranka ama dhalinyarada soomaaliyeed oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan jihada dalkan uu aadayo waxyaalaha la qabanayo waxa mustaqbalka ee soo socdo la wada hiigsanayo dhalinyaradu inay doorna ku leeyihiin talana ku leeyihiin muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan laakiin talada mustaqbalka qaabayntiisa inay dhalinyaradu ay aasaas u yihiin saldhig u yihiin ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconaayo oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan waxaan abuuri doonaa ayadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno oo sida dastuurkeena uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka xaqa isu imaatinka xaqa wadatashiga xaqa maxaan ku irahay afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan ayadooba dastuuri ay tahay meel taallo haddana inaan abuurno jawi dhalinyaradu isugu imaan karaan ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabaynta mustaqbalka soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan shirweyne qaran oo dhalinyarada soomaaliyeed ah dal iyo dibad meeshii ay joogaanba inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajendayaal mucayana oo ku saabsan qaabaynta mustaqbalka ummadda iyo qaabaynta mustaqbalka dalkan waxaan rabnaa markaa in dhalinyarada soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaar garoobaan muxuu ahaay madaladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono soona sheegi doono wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hortibinta u leh dhalinyarada ujeedooyinkeedana uu yahay in xiriirka dhalinyarada iyo dowladdana la xoojiyo xiriirka dhalinyarada dhexdooda iyaga ah gobollo kala duwan ha ku noolaadeen dalal kala duwan ha ku noolaadeen mihnado kala duwan iyo maxaan ku irahdaa ha ku jireen iyo inay yacni iska warqabaan oo dhalinyaro ahaan dhalinyaradu ay iska warqabto dhalinyaro ahaanna xaqa ay leeyihiin iyo danaha ay leeyihiin iyo waajibaadka dalka ay uu ku leeyahay ay fulinayaanba wax ay ka tashadeen oo ay iswarsadeen oo ay ka doodeen oo isaga warqabaan inay noqoto ayaan muxuu ahay aad iyo aad yaan ugu talinaynaa una rabnaa inaan ka sheekno shirweyneyaashu waa isdaba socon doonaan dalka gudihiisa marba meelaa lagu qaban doonaa marba meel ayay dhalinyaradu isugu tegi doonaan laakiin albaabkaasi maantaan bilownay waa furan yahay waanu soo socdaa haddii alla yidhaah insha allah taas marka aan intaas aan ku soo koobo waxaan rabaa kale inaan iyadana galabta fursad waaya aan ka dhawaajiyo dadka soomaaliyeed ma aha dhalinyarada oo keliya ee dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la abuuro fursado fursadahaas oo ah shaqo abuur hindise shaqo abuur ayaa waxyaabaha hortabinta leh oo dowladdeenu xukuumaddeenu
إني لا تمادو عن ربنا مال ما أسبوعين بلا صوص عضوات وحاربنا إن أنا أبو نو فرصة إن دولة الله وذا الشقية ودل يردو أي وزارة ذا يعيد مراكش بس معها دل يردو إن أيه ولا سدو أي أود ليهن أو أي شقة أبوران دل يرك هذا شقة أبوران لفتو ذا وأمد أن لهين دل يرد هذه فرصة لسيء وحبذا يقبل كران دولة دو عي كشقينا دل يرد الصومالي إن فرصة سيسو سي ولي ماذا محوها هاي أرن إبداعيات أما كرياتيفيتي كجرتو حوق يا أود كجرتو تبرت كجرتو دل يرد إن إلي ماذا أو أي كل ماذا هندسوين أقوم كسليسن أو أي كسميسا كران شركة جناسي يعني شتي يا ما أما هالأبور أي كل هذا غير كذا دولة دون أي قام كسيسو سي كوح كسر دان يرى أسوت كتابة كوح كلا دان يرى أي فرصة أي غن أوسي أبوران أو أي أوسي سعوته وها أنت أصدر مين بده كل هذا دلك حرين تيس أي أحد نوه رئيس أمر إن دان يرى الحوج إسلا صارنو دلك سيد الله حرين لهاي سي أن أوسي جيدنو إنفستمنت عالمي كذا دولة داني وهي كشقين دون تا إن أبورت جوي oo maalgelin caalami ah iyo maalgelin Soomaali hantida Soomaalidu ay leedahay ee dibadda jirta hantiilayaasha Soomaalida ee la cabsaday hantidooda la qararay ee dibadda geeyay inay soo celiyaan oo dalka ay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan si fursado loogu abuuro dadka Soomaaliyeed guud ahaan shaqo loogu abuuro dakhli loogu abuuro arrimaha amniga ee aan sheegaynaahay waxa qayb weyn oo muhiim ka ah أمنك قوتك أمنك قوتك أما وحافة قلت يقول فود سيكوريتي وما لها أن ربناه دل يرد إن الشقانة كأبوران قناعسنا كأبوران دل كان أيوه أبوران وصميان كالسوني بوحدة أو كسابسان إن أمنك قوتك حقيسة دل كان من أول بمرك الله فيري بدا يا بر هدي لي راح حوله يا بار هدي لي رابو ودن غني آن ناي هدنا قعنتا نو هورسن قعنتا نو هورسن مالي والب قعن هورس لاس إنان كبحنا رما أو آن دادك سو مالي شغل دولة داني وحي كشقيني إن أي محان كورا داي قويس كستو سو مالي أو فرصة دو دخل جيسو كر أو كياد دخل لدو كر أو وقعو كان هذا دخل هاي سنين أو دخل وابورمو إنا كشغل فرصة شقا أبورس ee loogu abuurayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan marka nirana dadka Soomaaliyeed guud ahaan inta ugu badan waa dhalinyaro hadda marka la dhalinyarada ama hadana uu kusoo marka dalka Soomaaliya talaab ka soo qaado dalka la xoray hadii waa dhalinyaro dhaqaaliis kor hadii loo qaado liira waa dhalinyaro aqoontiisi adeegiisa bulsho kor loo qaado hadii waa dhalinyaro dhaqaatiir hadaan u baahanna injineer hadaan u baahanna kulli dhalinyaro ka imaanay dhalinyaradu marka حوجا نوع عسى إن فرصة الله سيو أو أي دل كود إدت كود وحقوق قبطان يعني لو وذا هنقل تاجن إن دولة دلو شقيه دولة دونا فرص كوي فرد دونتا وي بلارين دونتا إن أي محو أي شق على بدن ودولة دو شقيه لقاته لكن وحنا رنو حيت هاي أنت الدولة دانا يا أبور كرتو شقاء وحاب بقول جر أما كل جر كبدا أنت الدو شقاء برايفت كو أبور كرا أما هادو هايو شغالة دولة إلى شان كون يجرجر ويا ليرة برابط كمان تجر ماقا وشقيس ماقا كنا وشقيس والله بجباري سدح وجباري أفر جبار هو مرك مر والبوح عن حوجين دونا برابط كوحا برابط كنا وحارنا برابط كيرير أو أي دلنيار ذو هرم شركة لها يرير أي دلنيار ذو أي كتا هرمود ما كوا ووين ومحوها بلايين تدولار هاي استماع كوا يرير أي حد جرنا إلا سيدي رجليو هدي أي أديك هيان يا دي وحصو صار هيان با كل عصب إلا أبورو أو أي كسو بيران ساحد هدي أليرا سياس دردد عرب أليرا سو مع الملك سو جوان هاو ديار جروبين دل كان إن أي هرق ونقاجيان هاو ديار جروبين إن أي دولة دولة قعنت انتقب صدان فرصة لها أو دل كان لي هايو دل إن أي قعنت كو دقاني كفايدستان ما أنت هدي أنا أي سيدا ييل بال بنانا يسمى جرتو فرصة دي انت سوى بحان هدي اي وحنسان اولا وحكمنا فرصة عبور ما يمردو فرصة هاس عبور ما يو هدي اني دل يرين اني بوحين او اني قادنين ماشو ادلا اهان ميسو والا سوى بوحينا وحان سوى بوحينا دل يركالي او محان كورا دا اجنبي
odayaal waayeela nooma soo shaqo tegi doonaan. waxaa noo soo shaqo tegi doono generationkan meesha taagan, wiilashan iyo gabdhahan iyo inta la da'da la midka la aqoontaa xataa yaa noo soo shaqo tegi doona. marka annagu aan u xayid xaydanno una diyaar garowno furaskaas inaan annagu buuxno, sidoo kale inaan abuurno furaska annagaana laga rabaa inaan abuurno. dowladduna fursadahaasi iyaduna dowladdu wixii fursa abuuri karta, laakiin yaanan meel loo fadhiisan inuu la dhihin dowladdaa soo wado. idinku inaad abuurtaanaan rabnaa, dowladduna way abuure si wax badan ay u noqdaan. dowladda bas haddii la isugu dowladdu fursa ay abuure waa kooban yihiin. dhalinyarada keligeed ha loogu sameynaan dhaano furaska awooda ayaga koobnaano inaan isku darnaan rabnaa, labada xoog aan isu geyno oo aan furas badan oo dhalinyarada soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan miyi iyo magaalo ay helaan oo meel walbale. kan miyiga joogana waa inuu furs helaa, loo abuuraa fursado. kan magaalada joogana waa in loo abuuraa. kan xeebta ka shaqeeyo kalluumeysiga ama khayraadka badda ka shaqeeya, kan khayraadka xoolaha ka shaqeeyo, kan maxaan ku dhaa beeraha ka shaqeyn doono, kan ganacsiga ka shaqeyn doono, dhammaan waa inaan maxay ahayd gabagii dheeraayo abwaanka soomaaliyeed, dunidaba ma joogto dowlad wada karaanaya, yacni ummad xafiisa wada fadhida oo warqad timbaranayso midna warqad saxiixayso ma dhici karto. dunida ma wada noqon karto. waa tii shaati madow haysataa oo maxaan ku dhahdaa overall gashan oo gacmaha iyo maxaan ku dhahdaa jirka olyo ku leh oo shamiinta dhisma iyo dhiiqa ku leh oo socoto waay markuu shaqada kasoo baxana inta isnadiifiyo suudkiisa soo xirto muxuu ahay magaalada yimaada isaga oo nadiif oo muxuu ahay suud fiican xiran kara ama iibsan kara. aad iyo aad ayaan dhalinyarada soomaalida meel kasta joogaan leeyahay, dhalinyaroy dalki iyo dadki iyo deeqa badan ee dhex yaalaba idinkay marti idin yihiin. yaan laysku hadlaynin, yaan laysgaabsanin. xoog iyo awood iyo aqoon iyo caqli dadka dunida ku nool haddaadan ugu sarraynina uguma hoosaysaan. nafsadiina ku kalsoonaada, dowladdiinana ku kalsoonaada, dalkiinana ku kalsoonaada, horay u dhaqaaqa haddii aad yiraa, berri iyo berri dambaba haddii aad yiraa. aad iyo aad umahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.